السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا هبون إذا لهانتين بداوض يالكسو دوادا وركي تيفيغا عالميغا هي صحن وإذن كيما يحرون تبقود تيفيغو كله هي مقالة هرقيساء warku inta uu socdo waxa idin la socodsiinaya anigoo Khalid Mahad Leeliya qodobada ugu waaweyn aad warka ku daawan doontaan waxa kamid ah gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo ka hadlayay fadhigii maanta ee golahaasi waxa uu xaqiijiyay in ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu isku dayay inuu magaalada Hargeysa keeno madaxweynaha Soomaaliya gudoomiyuhu waxa uu sheegay in aanay sinaba u aqbalayn imaatinka farmaajo ee magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa dib u furay mashruuca biyo ballaarinta ee galbeedka Boorame kaas oo sababa amni loo xidhay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyay sida ay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa warbixin ayaanu idinka haynaa kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada wararka aad daawan doontaan inta ay socoto wartibinteennii iminkana ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh